inkastoo lambarkii tobnaad galabtu uusan qayb oo ka ahayn. ciyaaryahanka lagu magacaabo Hanad Xuseen Cadow, fursad fiican 18-ka Nuurdiin waa isqaldeen markan. Yaa salaam! Maya, maya, yaa salaam! Ugu dambeyntii ciyaartu waxa uu ka dhigay gooli gool. Gaaska Football Club waa soo laabteen. Gaasku way soo laabteen, xitaa kubaddan goolka barbaraha waxaa ku dhaawacmay golahay Farxaan. Golahay Farxaana runtii ku dhaawacmay. Ugu dambeyntii ciyaartooda kooxda kubadda cagta Gaaska Football Club waa ay dabaaldegayaan. Waa ay dabaaldegayaan runtii. Macalinka kooxda kubadda cagta Gaaska wuxuu la hadlayaa ciyaartooyinsa, hala dadaal uu leeyahay, hala dadaal runtii. Waxaad moodaa Gaaska runtii inay goolkii kaliya lagu warkacayo Maxamed Axmed Cooko dhali markii kan in laga daw yimaaday. Sheeka gooli gool. Garsoore Cabdulaahi Xaaji ayaa la hadlayaa calan wadaha labaad. Bal aanu eegno. Gool. Ugu dambeyntii gool. Waxaad moodaa in la ansixiyey. Sheeku waa gooli gool. Andhacdaa laga jiro Cabdulaahi Ilka. Maxamed Axmed Cooke. Yaasiin! Yaasiin sideetama ka soo galay. Yaasiin! Maya! Baba banaanka. Waag markan Nuurdiina ciyaarta laga saaray, ciyaaryahan maada yimaaday kaasoo dhaawac soo gaaray. Cabdirsaaq Axmed Akin Cabdirsaaq si fiican ayuu fursameysay. Yaa salaam markan fursad fiican markan. Yaa salaam! Ascan gool, ascan gool ciyaaryahan Cabdirsaaq. Dhex kadib fiican Maxamed Axmed Cooke rutisi ciyaaryahan Cabdirsaaq. Ruti ascan gool, ascan gool, ascan dhex kadib fiican. Laba gooli gool ayaa ciyaarta ka dhigan ciyaartooda kooxda kubadda cagta Albadar. Albadar ruti waxaad moodaa inay tiida taatika ciyaareen ugu dambeyntiina ciyaarta oo ciyaaryahan Cabdirsaaq oo ka dhigay laba gooli gool. Dhanka kale sareynta ayay quduuda qayb ay ka noqon doonaan. Fursad ay haystaan markan. Yaa salaam! Ruti Alisi aan gartay. Fursadii ugu fiicneed golaha Farxaan aad diiday. Fursadii ugu fiicneed ayaa soo martay. Xasi Kaafi. Ugu dambeyntii ciyaartan waa soo laatay. Laba gooli gool kooxda kubadda cagta Albadar ee gulkay gaartirigay kooxda kubadda cagta Gaaska Football Club. Guddaan inta siyaan jeclaa inaan kusoo gabagabeytoon ciyaareedkii ka imaanaya gudaha garoonka Jireeniso Stadium. Tinitoo aan kaano kulanta kulmi doon nabadgelyo.